يبو لباتنكي بشي هاي نصار دافني او كوبيك ند حسكا مناسبة دا اسكا عيدن كبوليسكا سوماليادا او تليها عيدن كبوليسكا دقمدا كسمايا كورنيل حسن قيرة و هالكاسي كسو جيريي قدبتكو ادنيت تعديدي يدع ذوينكي كدعي دقمدا كسمايا سند كلا صار دافي تاس او نغطي متكيا بسي ددوينها رير جبلان مدحضا يا سياسين تمام القبلات كجبلان qodbadaasi oo ay masuuliyiinta maamul goboleedka Jubaland ay ku sheegeen mid wax kama jiraan isla markaasina wixii xilligaasi ka dambeeyay taliyaha ciidanka booliska degmada Kismaayo si ku meel gaar ah looga joojiyay shaqadii uu hayay maamul goboleedka Jubaland ee dhinaca booliska ayaa guddi saraakiil oo ka socday booliska Soomaaliya loona xilsaaray baaritaanka arrimahaasi waxa ay soo gaareen magaalada Kismaayo xarunta maamul goboleedka Jubaland waxana ay maanta ka warbixiyeen natiijada baaritaankoodaas ay wadeen ee ku aadanay qodobadii uu dhawaan akhriyay taliyaha ciidanka booliska ee degmada Kismaayo ee xilligan xilka laga qaaday waxana arrinkaasi ka hadlay gudoomiyaha gudiga loo xilsaaray baaritaankaasi sareeya gaas maxamed yuusuf umar madale waxana uu sheegay xilaliyaha guulud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo rag kale oo shaqada la hayay waxay ku sii sugnaayeen magaalada Kismaayo hortayna hawsha baarista waa sii bilaabay waa uga mahadcelinaynaa wixii shaqaa ay hore u sii qabteen hase ahaatee shalay oo taariikhdu ahayd 1 January 2017 markii aanu labadeeda guddi kulannay waxaan durbadiiba bilownay inaanu sidii wax u dhaceen iska wareysano baaristana gudagalno isla markaasna waxaanu wada aragnay natiijada baaristii hore raac ahayd ee ay gaareen guddigu uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland oo isla 21-kii December hawsha bilaabay. Arrintaas annagu haddii aanu nahay saraakiisha ka timid ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliskooda ee uu soo diray taliyaha ciidan waxaanu aada uga xunnahay aadna u qoomamaynaynaa in sarkaal booliis oo mas-uuliyaddaas haya uu sheego ama warbixin ku bixiyo waxyaabo aan ka dhicin dowlad goboleedka raadraac iyo xusuus dhowrna aan loo haynin. Arrintaas waxaan u sheegaynaa meediyaha in ay ahayd arrin khalad ku baxday macluumaad aan sax ahayn in laydin siiyey 20-kii December. taas ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ka bixinayaa cudurdaar wuxuuna ka siinayaa dowlad goboleedka Jubaland madaxdiisa iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku duuban annaga oo u aqoonsan dowlad goboleedka Jubaland inuu yahay dowlad goboleed degan amni wanaagsanna ka jiro. Waxaan kaloo caddaynaynaa in aanu ku qanacsannahay howlaha iyo gurmadka ay ku jiraan dowlad goboleedka Jubaland ee la xiriira sidii cadowga looga dhicin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Ka guddi ahaan anagoo isku jira waxaanu labadeedii dhinacba isla afgaranay taliyihii qaybta guud ee booliiska Jubaland in aan u kaxayno taliskiisi oo aanu kala wareegno dowlad goboleedka maadaama uu yahay sarkaal muddo badan soo shaqeynayay ka tirsan booliiska federaalka ah inaanu ku celinno taliskii si madaxda sare ee ciidanka booliisku ay tallaabada ku habboon uga qaadaan. Waa kow waxaan ku heshiinay booliis ahaan oo aan mar walba carabka ku adkaynay inaanu anagu qaadano mas-uuliyadda khaladka halkaas ka dhacay dowladdana weydiisano dowladda Jubaland in ay naga aqbasho cudurdaarka aanu siinayno ee aanu ka raali gelinayno wixii dhacay oo aan laga waayay baarista markii lagu sameeyey dokumentiyada rasmiga ah ee uu ciidanka booliisku leeyahay. Ciidanka booliisku sida aad la socotaan wuxuu leeyahay dokumentiyo rasmi ah oo dacwadii la keeno saldhigga ay isu marto in intaasoo dhan baa ay ku wada qormaan oo midba midka kale u markhaati fur. Waxaa ugu horreeya buugga aa wada taqaanaan ee dacwadaha waxaa ku xiga buugga marag muujinta oo qalabkii dembiga lagu golay lagu qoro. Waxaa ku xiga buugga hantida maxaabiista oo qofka marka xorriyadda laga qaadayo saacaddiisa iyo waxa jeebka ugu jiray hantida uu leeyahay lagu qoro marka la sii daynayana mar labaad laga saaro. Waxaa jira crime register waxa la yidhaaha diiwaanka dembiyada oo gal dacwadeedka raaca
أو لصو إلى محكمة مالك المديرين اللي دقيستو إيدا هدي دبلو اللي قد عودنا هدي إسلامانك أسحكم كل عو أو رغل قرو إلى أنت وقال كاسي كعر ميو أي قف كاس أي ريسانا أه قعنت اللي وقلنا يعيدن كاس لوبتا يسوقوا لوضو وراغ دي حكم كل عو ما دام عن دوكومنتية دا سوران كويني فإلي لقى أخري لواتنك ديسمبر عذر دار كاسو أقوات كيسرين عرب من كل شيءنا وعن كل رالي قلنا إن الدولة ده يبلشنا سوماليا هي ميديا هذا وربحنتي ربعتين ديسمبر وبعية تليها غير تبلش كجبلة محمد قاسم على وحر تي في عالمي جاي ستار مجال دك اسمه يو